mudan ra'iisul wasaare deegaanadan dhalinyarada joogta ama dhulsuma reeb inay caasimad noqoto intan in laba jibaarkeeda kugu taageersan oo ka badan gudahaan dadweynaha galmudug kugu taageersan gudahaan dadweynaha dhulsuma reeb kugu taageersan dadku haba kala aragti duunaadaan siyaasaduhu ha kala duunaadaan laakiin haddana geedi socodka hadda socda iyo hayaanka halka loo socdayo waxaa meel jihaynta ah wax ku wadid waa inta badan wax laga siman yahay dowladnimada waa wax daahfuran waa waxay tahay dadku inay wax ku qaybsadaan gudahaan federaalisimku deegaanada si uu ugu wada socdo waxaa waa maanta meesha ugu baahida badan galmudugga aaminsana inay tahay ka dhalinyar ahaan aan aaminsana dadka ugu baahida badan inay anaga tahay sababtoo ah dadka haddii mashaariic horumareed deegaanka timaado haddii wax walba yimaadaan dadkooda caafimaadka heli lahaayeen waxbarashada heli lahaayeen waxqabadka heli lahaayeen gacanta dowladda ugu horreysa ay soo gaari lahayd ee gurigooda laga bilaabo ilaa la gaaro dhammaan bulshada ay tegi laheeda isku aragnaa inay anaga tahay madaxweyne ra'iisul wasaare mar walba anaga waxaan diyaar u nahay haddaan nahay dhallinyaradii soomaaliyeed gaar ahaan dhallinyaradii reer galmudug khaasatan dhallinyaradii caasimadda ee dhuusmareeb dowladnimaan diyaar u nahay inaan garab istaagno annagoon ka fiirinaynin maanta meeshaan dhaqaale ka raadiya mar walbana waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno dowladnimada waxaan aaminsanahay marka haddii annagu aan diyaar u nahay inaan dowladnimadii garab istaagno adigana caawa aad nola joogto oo aad kulamadeeda iyo fikradaheena dhagaysato sidiida in badanba ay ka soo hadleen walaalkii calimahad iyo nafiso inaad adiguna xiriir toosa aan heli doono ood caawa naga ballanqaadi doonto dhuusmareeb wixii looga baahdo galmudug wixii looga baahdo dhallinyaro reer galmudug aa diyaarsan mar walba u diyaari inay dowladnimada garab istaagaan waayo dhallinyarada waxaa la yidhaahdaa waa 75% marka haddii 75% dowladnimada soomaaliyeed u shaqayso hoggaankii soomaaliyeedna maanta uu yahay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare xasan cali qeyre waxaan aaminsanahay dalku inuu isbeddel badan samaynayo mudane ra'iisul wasaare waxaan mar kale iyo mar kale kaaga mahad celinaynaa waqtigaagii dheeraa ee aad ku qaadatay magaalada dhuusmareeb ee aad u fadhiisatay caawa inay u dhammaystiran yihiin ergooyinkii 11 beelood ee reer galmudug iyagoo u diyaara inay maamul dhistaan galabta ugu dambeysay waxaan meel yidhaha cilaan la uga hortagnay reexeraale oo aan aaminsanahay reexeraale aana shaqsiyan aaminsanayn sida ay ku yimaadeen ku yimaadeen galabta shariifahaan waan ilmiyey sida dhabta ah mudane ra'iisul wasaare marka anagu marka haddaan aragno sawirada caynkaas markaan aragnay waxaan mar walba kusii dhiiranaynaa dowladnimada soomaaliyeed waxaan ku dhiiranaynaa maanta annagoo dhallinyaradii ah wax kasta oo daciifinaya qof kasta oo lugoynaya dowladnimada inaan annagu iska qabanno iyadoon bal la gaarin ciidan dowladeed iyadoon xitaa booliis loo yeerin inaan isaga qabanno dhallinyaro ahaan galmudug marka la yidhaahdo waxaan u malaynaa waxaa u qabatay annaga dhallinyar ahaan iyo dadka macnaha maxaan ku dhahdaa aragtida wanaagsan dareemayo waa ay dareemi karaan waxa ay la-egyihiin intay la-egyihiin iyo xadka ay joogaan keliya caawa fadhigaan meesha aan fadhino kuma soo gudi karno oo ma kaaga abaalgudi karno laakiin waxaan rajaynaynaa inta dhiman ee yar ee hartay marka loo fiiriyo intii lasoo dhaafay in ay si wanaagsan oo bad qabta oo caafimaad qabta noogu dhammaato annagana aan kugu garab siino aan noqono garbahaagii iyo wixii maxaan ku dhahdaa aa u baahatid oo caawinaad ah inaan maxaan caawino dhallinyarada laftirkooda waxaan rabaa inaan ku dhiirogeliyo shaqada ay hayaan ays maxaan ku dhahdaa ay ka xumaanin marka wax annaga aad noogu roonaanaysid waa wax la rabo in dhallinyarada la weydiiyo annagu siyaasiyiin maahin siyaasiyiin maahin maxaan ku dhahdaa xil raadis maahin xoolo raadis maahin waxa aan raadinayna waxaa waaye in deegaankuna kobco dadku caqligooda kobco dowladnimaduna kobcdo oo maxaan ku dhahdaa annagu markaas yaan helaynaa waxa aan raadinayna iyo quruxda aan raadinayna iyo intifaac aan u socono